musharax madaxweyne suldaan cabdiqani qorane maxamed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya 2026 ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Kulankan oo ku saabsanaa isbarashada kala warqaadasho ayaa waxa ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo. Musharax madaxweyne suldaan qorane ayaa dhankiisa uga warramay Soomaalidii madashan joogtay tartanka uu ka qaybgalayay doorashada Soomaaliya ka dhici karta. kulankan oo laga jeediyay khudbado kala duwan oo ku aadan tan musharax uu doonayo ugu soo bandhigay jaaliyadda uu rabo inuu ku hogaamiyo xukunka dalka Soomaaliya 2026 doorashada dhacaysa iyo dhanka kale dadkii Soomaaliyeed ee madashan joogo iyagoo aragtiyo kala duwan iyo fikrado ka qabay habka Soomaaliya ay noqonayso siyaasadeeda xilliga doorashada haddii la gaaro insha Allah. haddaba qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay iyo dadkii soo qabanqaabiyey madashan ayaan weydiinay su-aaloon ka qaadnay aragtidooda ku aadan taageeradooda iyo siday u rabaan inay Soomaaliya u muuqato mustaqbalka. waxaana la hadalnay qaar ka mid ah dadkii soo abaabulay madashan iyo dadkii ka qaybgalay. anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaalida Norway oo runtii aan ahay gudoomiyahooda waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta oo ay tahay maalinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee 12 Oktoobar aan halkan ku soo dhaweynaa musharax cabdiqani qorane oo aan rajaynayna insha Allah isaga iyo inta kale oo tartamaysa aan u rajaynayna guul waxaan rajaynaynaa dalkaygu inuu ka samata baxo dhibaatada ku habsatay leh dulmiga iyo qabyaaladda iyo xagjirnimada waxaan rajaynaynaa inuu ku daydo wadamada kale ee hor u kacay insha Allah waxaan u rajaynayaa Soomaalida Norway sida ay dimuqraadiyadda u arkeen iyo systemkaba inay qayb ka noqdaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. cabdiqani qorane maxamed waan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne iyo xusbigiisa gobannimo waana xusbigii loo baahnaa waxaana rabnaa in hadda markaan idhi Soomaaliya igu daba fayl maxaan u idhi baad u malaynaysaa أنا سلطانية وحن أويري إن تاجروا يجونا يرعان أنت شوكت أنت عد كوضة يهيل كوضة يهوضة هدان لنا أنا جاب مدحوينها هدي سكرنا أنتنا شن يافرتون جزمنين والنروي نروينا على كاشن الدولة دينا على كاشن ويا الشلي مركو هالك النوجي منك يا جواري ده مشاهر كمان تلقاته أنجا قرني مشاهر كمان تلقاته البرلمان كصومالي قاتان إنجا قرني رينور ويبا قري أنجا كميدا أنجا عبد الرحمن بقول رينور مشاهر نوجو قرعيد نوسي برلمان قرن ما أنت نحدانو ده نلادسا فرما شباب أنا قاعد لسني أوجيني وزارة الرماية دبده أنجا عبد الرحمن شيء وقعدني تضوب بقوله كنا ما قرت ما أنت النرويج هداني ده نلادس وين نلادس يسوي واحد من هيودن تياله ما قرت أدونك وحلا حسابها quality and quantity ما قرت quality جوا تياله ما قرت quantity جوا تياله quantity جوا تياله quality جوا تياله ودن تياله وأنا هم بلينا يا مدحوينها مر والبا سجب مدحوينها إنا كل سمرت سداسو مدحوينها كويا إن شاء الله بدلك. بسم الله الرحمن الرحيم وحنسي شرف لأسود ويننا نشرح مدحوينه صاحبك يا عبدقاني قرنة سلطان عبدقاني قرنة دانا جالدي الصومالية ودك النرويج انتاسي إنك بدون نجمدين هاي إن نسود دوينه أو أن شرفنا أو أن كرامينا وا دقاني وانين أقوين يهنا وانين جيفنا وانين أول اللي يسد الصومالية من نمدة ده إسلام مركزنا حق جرن مدة دلك الله جحر إلى هاي وأوكو أمانة يا عبدقاني إنه يهاي وداتك وجوه الرئي أقوياك وجوه الرئي كل الردة سيل بابليك إنه ولاد درو شباب كأسوق الدولة هين إسلام مركزنا أن هي أذكر منك السعر صار شخصية دي ساعة إنه سجار أو لدر الشباب
waan maaragtay waan ku taageeraya waana ku bogaadinayaa dhammaanteena inaan cabdiqani qoranno oo kana noqonno waayo si aan shabaabka dalkeena uga xorayno aad iyo aad u mahadsan yahay ummadda soomaaliyeedna wanaaggaas iyo taariikhdaas iyo halgankaas dheer waad u og tahay waana xusi doontaa insha allah waxaan kuga abaalmari doonaa inaan madaxweynaha soomaaliya kaa dhigno maalinta calanka soomaaliya la saaray waxaan soo dhaweynaynaa suldaan cabdiqani qorane oo u sharaxan madaxweynenimo soomaaliya waxaan rajaynaynaa in ilaahay u sahlo madaxweynenimada waayo waa nin diinna leh dadnimona leh aqoonna leh intaasaan ku taageeraynaa aan u nimid caawo waraxmatullahi wabarakaatu waxaan maanta ku soo dhaweynaya waxaa farxad ii ah inaan maanta ku soo dhaweyno suldaan cabdiqani suldaan qorane maxamed waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow ilaahay waxaanu ka baryaynaa midkii ilaahay ku guulaya ilaahay inuu kaa dhigo waxaan leenahay waxa jaaliyadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee dalka Norway hambali ay kuu soo direen waana ku soo dhaweynayaan waana ku faraxsan yihiin inaad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed reer Oslo oo maanta nagu casuumay meeshan madashan oo lagu qaabilayay musharax suldaan qorane oo doonaya inuu ka mid noqdo musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynenimada Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya wax u qabato isagana uu ka mid yahay waxaan rajaynayaa insha Allah taala in cidii wanaag iyo horumar bulshada Soomaaliyeed la rabto oo ilaahay u fududeeyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay taageeraan cid walba oo horumarkeeda iyo wanaageeda ka shaqeynayso waan mahadsantiin dhamaantiin insha Allah assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo musharaxa madaxweynaha Soomaaliyeed maanta Oslo noogu yimid mana ahan baan u maleynayaa markii koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya u sharaxno noo yimaado laakiin isagu waa ka gedisan yahay wuxuuna uga gedisan yahay waa nin wadaada waa nin suldaan ah waa nin aqoon-yahan ah waa nin jaamiciya waa nin dhalinyaro ah marka wuxuu isku haystaa sifooyin badan ee laga yaabo inaysan madaxweynayaashii hore musharaxiintii madaxweynaha ee hore aysan haysan marka ilaahay waxaan uga baryaynaa ninka intaa isku haysta ilaahay inuu ku guuleysiiyo isagana hadduu ilaahay ugu talagalay wuu helayaa annaguna waa u ducaynaynaa aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo halkan waxaa maanta noogu yimid magaalada Oslo suldaan qorane suldaan sheekh ahna musharax madaxweyne waxaa soo dhaweeyay jaaliyadii Soomaaliyeed ee Norway haday tahay odayaashii dhaqanka haday tahay siyaasiyiintii iyo haday tahay bulshadii qaybihii kala duwaneed suldaanku ay xisbiga u wado waxayna soo bandhigeen ajandooyinkooda dadkii waa dhageysteen waa la dooday soo warkii wadu keenay xaaladda wadanka ka warbixiyay dadkina waxbay ku darsadeen oo talooyin waa siiyeen I hope inuu talooyinkaas aan u gudbinayna uu ku darsado qorshihiisa oo Norway ka qaata aragti ah inay joogaan dad Soomaaliyeed oo niyad wadankooda u hayo oo jecel oo xiiseynayo inay wadanka wax ka socdo Soomaaliya ay ku yeeshaan saameyn aragtiyooduna ay ka dhex muuqdaan siyaasadda wadanka oo maasanta ugu dambeyn suldaan cabdiqani qorane maxamed ayaan mikrofoonka u dhiibay si uu dadkii Soomaaliyeed ee golaha joogo mahad celiyo waxaanu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dadka reer Norway joogay caawa xafladiisa habeenkan xadda ka soo qayb galay si ay u dhageystaan aragtidiisa ku aadan musharaxnimada uu rabo inuu dalkeena ku xogaamiyo waxaan ahay wariimidnimo ayaan ahay ku soo dhawo media waxa ku dir rabay horta ku soo dhawo Norway oo soo dhawo wixii xad ayaa ku soo dhaweeyay dad badan halkan ku imaaday oo aan ku soo dhaweeyay dareenka waa sidee dareenkii aad buu u sareeyaa aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta qiimaha badan ee jaaliyadda Norway reer Oslo ay sameeyeen waliba iyadoo maalin axad ay tahay maalintii nasanayeen oo berri ay isniin tahay maalin shaqo oo hawlo fara badan ay soo hayaan marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay waxa kale oo weydiin lahaa maxaa ku qorshaysan marka hadda aad Norway ka tagtay kadib waxa ay qorshaysan inaan sii maro jaaliyadda wadanka Jarmalka kadibna inaan hadii Ilaahay yiraahdo wadankii dib ugu laabto sidee waragtaa dadka jaaliyadda ku soo dhaweeyay musharaxnimada mustaqbalka ma sadacaysa hadii lagu doorto meelaha booqanaysa in Norway ka noqoto runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta ay sameeyeen jaaliyadda iyo sida diiran oo ay isuka iyo garab taageen oo tan iyo xilligan hadda u soo jeedaan waanan uga mahadnaqaynaa waana meel bayna ugu qoran tahay biidin Ilaahay tacaala haddii la doortana biidin Ilaahay tacaala sida aan ka ballan qaaday markaska tawfiiqba
waan ku soo noqonayaa Norway insha Allah waan idin soo booqan doonaa biidhnaahi tacaala waayo dadkaygii baa joogay in the end dalalka aan xiriirka la leenahay waliba Soomaaliya arrimaheeda waxa waaweyn ka qabta bay Norway ka mid tahay oo abaalka aynu u hayno marka si walba marka la fiiriyo dhinac walba laga eego waa dana fara badan oo isdhaafaya baa nagu kalifay inaan nimaadno jaaliyaduna waa jaaliyadeena